ta inta leysanada marxuumadu ay ku gubteen qolka uu gubay ee leysanadu taas oo muujinaysa in marxuumadu ee qolka dhex joogtay inta badanna taleefanadu aynu qofka ka harin saacaddaasna ay ahayd xilli dambe markay aragtay in sawirka marxuumadu uu ka muuqdo dibka gubay jirkeeda oo dhan ayna suurtagal ahayn in dibka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata markay aragtay in eedaysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu sameeyey hadalkii marxuumadda ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay xukunka maxkamadda gobolka banaadir iyadoo iskaleysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka waxay eedaysanay sayid cali macalin daa-uud kuweysa fardimbiyeedka ku xusan qodobka 404 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 89 faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxay eedaysanay sayid cali macalin daa-uud ku heshay fardimbiyeedka ku xusan qodobka 404 lala aqriyo qodobka 89 faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxay dinbiile sayid cali macalin daa-uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 404 xeerka ciqaabta soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahna qisaastii marxuumad luul cabdicasiid maxamed xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan kacfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay xukunka waxaa la gaaray maanta oo taariikhu tahay 6/3/2024 abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.